سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ونكسن داودي هل كان وراديها تلفزيون كستي أنا جو حنا عزكري عثمان عبدي خذ بدو ورك عوا أقدر كرنا وحاكم الدنقن دونا وفد أوجامين يوم مدحوينها دولة جولات كهر شبيلة أوجاري مجال دا مقدش عاصمة ذلك مدحوين فرماج أوكهاد لمهمة عيارها كده على مقدش دقة مقدش أوش عي إن جرب سين يان ما ملك كهر شبيلة qodobadaasi waa qaar kamid ah qodobada warka ugu door karaan qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garowba marka la kulan wanaagsan wafdi oo hoggaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaba ayaa gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidoo warbixintan uu ku eegayo Umar Guux madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxa uu maanta ka dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirro ka tirsan xukuumadda saraakiil ciidan iyo xubno ka mid ah dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen dadka Muqdisho waxaana inta ay jirtay Hirshabeelle uu sheegay in la xalliyay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin colaad beeleed oo ka dhacay qaybo ka mid ah shabeellada dhexe iyo Hiiraan inta dhimanna la xalin doono sida uu hadalka u dhigay waxaan u nimiday howlo shaqo muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oo lixda ka casho dhameyn Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay colaada ka jiray degmada leh oo muddo 4 sano jiray inaan xalay si nabadgelyo aan ku soo gunaanadno xafladoodina aan dhigno walaalahaasuna waa isu tanaasuleen waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqda sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa si nabadgelyo ayayna ku soo dhamaatay gogoshaas oo is afgarada waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhaxay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen annaguna hadii Ilaahay raali ka noqdo inta dhama waa sii wadi doonaa sida wada ogsiin si wada ogtihiinba qorshaheena koobaad anaga wuxuu yahay dadka umada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kasta wax kala tabayso inaan dib heshiisiin u fidin ayaa naga go'an gogoshaas 4 sano dhibaatadii taagnayd xalan soo gabagabeeyney kuwa kalena qorsheyno ugu jiraan meel kasto ee khilaaf ka jiro kamida state-kaasna insha Allah hadii la raali ka noqdo gogol aan dhigi doona dadka walaalaha si abnigooda horumarkooda uga shaqeeyaan iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqeynayaan rajaynaynaa inaan gogol badan u dhigno hadii Ilaahay raali ka noqdo qorsheynuna waa kaas ee waxaan rabnaa state-kaas oo doorashada labaad uu galay cid kasta ee wax tabanayso haday tahay mid siyaasadeed iyo haday tahay mid bulsho intaba waa la fadhiisanaynaa tabashada ay qabaana waa ka qancinaynaa weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qancin doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo waa safarkii ugu horeeyay ee Muqdisho uu ku tago Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabeelle Umar Guux Raadiyo TV ga City Jowhar madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ciyaaraha ka dhacay dalka warbixintan sidoo ku eegayo Abuukar Yare madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooyada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka bulshada ay waxyaabo fara badan daawo u yihiin isaga oo tilmaamay in dalkeena uu yahay dal amni ah balse magacyo aan habooneen loo bixiyay madaxweynaha ayaa dhanka kale shaaciyay in dalka uu la galay qabiil taasina uu sheegay in ay tahay waxa aan kaga horumari la'nahay dalalka dhigeena ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciyaaruhu ay daawo u yihiin waxyaabaha maandooriyaha ah ee dhalinyarada intooda badan ay ku badan yihiin isticmaalkooda isagoona dhanka kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa annaga ummadeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeenaba runtii
ودلو ونكسن دكتين ودلو ونكسن لكن مجايحون يا نوبحي أو نيجاتيفا عيارتو وحي داووتهاي رونتي وحياباها ليراهدو حق جيرك لأن يردو إنا يكون مشغولان عيارها وهي عياران وهي كفو قادان وح الله وحي دباتو وكيني كرم السمعة ووهو الرئيو حق جيرني ماذا قبيالدة كما سو كيسو حق جيرني ماذا قبيالدة وحياباها صومالي ميشان لقويه وعالم كنغر ريبي وح آدياد وفالحون أه لكن عادي يدق النوع دقن كاسي عادي سنة أنا شغف ولا هندول نمو يا مجال الجوب دقن كقبيلكو ودقن ميي مركا لغما ماركتي لغما ودي كرو أما لما دح جلين كرو أدون عصري أه أو البحة يجوه الرسو هب دول ديد إن مقدراتك وحوي هي داو حيال لأن يراد أن تكون مشغول لهايين وحيابها مقادراتك ومندوريها إن يكون مشغولان عيارها هي انترتينمنتك وحا حقيقة ماشا انتاسا شيء نيجاتيف عيارو حليهين انتاس إن لمدة أو بوزيتيف وحا وغوه الرئيه إلا أولوران كرا من نمضة عيارو واستان من نمو أو مجتمع أن يكون سكين هيا إسبر هيا ولالين هيا أي سنحق الأيان أبو كر علي عدابي أبو كريري راضي هي يوتيفي قسيتي مقالة جوهر ما هسنة أبو كر دوقة عاصمة مقدشة عمر محمود محمد عمر فنش أيا شاقي إنا قرب تاقيني هاي ما مولك هرشبه لا سيدوار بحنتانو كو إيقيو عمر قوح gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin garab istaaga dowlad goboleedka Hirshabelle oo hoggaaminaya madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe Umar Finish ayaa sheegay in dhamaan bulshada gobolka ay ku faraxsan yihiin imaatinka Cali Guudlaabe ee Muqdisho isagoo dhanka kale soo hadal qaaday inay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynahooda oo markii si ugu horeeyay oo tan iyo markii xafiiska uu yimaaday gaaray magaalada Muqdisho baad salaam waxa sharaf noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno garoonka caalamiga Aden Cade ee madaxweynaha cusub ee Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo runtii ah markii ugu horeeyay ee u yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas'uuliyiinta qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle madaxweyne waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo raalina looga yahay mas'uuliyadda lagu doortay waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inta aad hoggaaminayso umada reer Hirshabelle in intaan oo dhani ay garabkaaga noqon doonaan min qaran gobol ilaa degmo biidnillaah umada ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas'uulkoodi ahay waxay taagan yihiin garabkaaga caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guuleysta biidnillaah waxayna diyaar u yihiin heli hoo inay kula garab istaagaan kulana xureeyaan qaybaha cadawgu ku haray ee state-ka Hirshabelle biidnillaahi alkariim madaxweyne waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas'uuliyaddaba ku niraahdo hambalyo maadaama aynaan is arag tan iyo xilligii lagu doortay intaa markaan niraahdo waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga xuso Ambassador Tarsan iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle iyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Hirshabelle oo ayaguna naga la soo qayb galay munaasabadda Umar Guux Radio TV City.
جوار محسن عمر جوح قدام بين قدوميها دوس مريب أي شيء إن وقدام بين قدوميها دوس مريب أي شيء إن جرب سينيان دت كسيس كتشي كل سيد ديجان كودا شدور بحنتان وكوئج يا أبو كر علي محمد deegan ka xumuray oo ah deegan hoostaga magaalada Duusmareeb ayaa waxa ku sugan dad aad u farabadan oo ah kuwa deeganka waxaana xilligan halkaasii ay ku wajahayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah waxa halkaasii ku booqday masuuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro saraakiil ciidan iyo gudoomiyaha Duusmareeb adduxa degmada Duusmareeb Cabdiraxmaan geed xurow ayaa sheegay in shacabka ay u balan qaadayaan in ay helaan goobo waxbarasho oo xilligan aan ka jirin gudaha deegaanka lagu magacaabo xumuray dhanka kale waxa uu tilmaamay in dadka ay ka bilaabeen meelaha qaarkood isku tashi ay ku doonayaan in ay ku soo celiyaan xarumihii waxbarasho ee halkaasii ka jiray ayna ka garabsiinayaan annaga maamul ahaan iyadoo qaybo aan ka nahay intaas baahiyaha oo aad ka waranteen oo dhan waxa ma aragtay noo gaar ah in aad jeceshihiin deegaankan la yiraahdo xamure inuu noqdo bar heedaha samafalka loo sheego systemka maaragtay hay'aduhu wax ku bixiyaana ku jira meeshan la siiyo aqoonsigii bar ahaan anaguna haddii ilaahay yiraahdo waxaan u aqoonsanaynaa bartii Cali Salaxay oo xaggaas ka jiri jirtay oo dhankan awal markii hore saldhigeedu ahay xamure inuu noqdo haddii ilaahay waxaan wasiirada ka codsanaynaa hadii Ilaahay yiraahdo maadaama deegaankaanu deegaankii caasimadda ka tirsanay uu yahay adunkuna wasiiradii maanta Ilaahay mahadiis waan kaga mahadcelinay aad socodkan qayb ka tihiin ama banna hoggaaminaysaan in dadkan haddaba u jeedan ardaydi halkaas waa kuwa maraya waxbarasho u baahan yihiin waa dad runtii deegaan ballaaranna degan qaybaha idin kaga aadan oo wasaaradihiina in kaga aadan inaad maaragtay qaybtiina ka qaadataan inta badan deegaanada hoostaga magaalada Duusmareeb ee Galmudug ayaa waxa maalmahan ka socday dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xaaladaha kala duwan ee xilligan qaarkood ay ku wajahayaan halkaas Abuukar Cali Cabdi Abuukar yare Radio TV City magaalada Jowhar mahasanid Abuukar yare warkii aad kala socoteen Radio TV City wargeynta وكان يزكي ذن أخرين أي عمر قوحي يا سوساري تاني كل تنين الدنبسي داني بتقليو